السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو حليرا ذا لول سودي أحمد وحانا هاي ملكي لها سكاي فرنيتشر وحانو كفرني مقالة سنكا لاود بانو كفرني مركا محانو كرا مالك كالانو وانو كولا هاي فرنيتشر مزوري محانو كرا ذا ينبراسكا إن بضم بانو محانو كرا ذا وحانو كودا حشرني مركا الحمد لله إلا بام هذه شكر إسكالي محان إلهي كرتشي ناس إذا خير كوشلها إنو marka ku soo dhawaada dukaanka cusub maxaan kula waan ku faraxsanahay idinkuna inaad nagu faraxdaan baan ilaahay ka rajeynayna marka maxaan ku raadayay arintu waa sida dukaanku waxa weeyaan addresskiisu meesha ciwaankaana soo dhigeena insha Allah taala ay hadertan sida koronahi u yimid shippingka iyo maxaan ku raadayay alaabada iyo waxa sayta aad bay u dhahan laakiin waxaan aad u rajeynayna insha Allah taala aanu aad u wanaajino maxaan ku raadayay on time aan wixii ku keeno oo aanu maxaan ku raadeygii iyo maxaan ku raadayay alaabadii on time aan ku keeno inta badan alaabada markaanu ka iibineynana waaban hayna wixii aanan haynin aan waqtigi maxaan ku raadayay aan ku keeno on time keedii insha Allah taala idinkuna waxaan aad u rajeynayna hadana magaalada maasha Allah dad badan baan joogno hadaa aad noo dhiirigelisaana insha Allah taala anaguna waan sii laba laabeyna maxaan ku raadayay dadaalkeena waan idin soo dhaweyna gacmo farabad idin ku soo dhaweyneyna خير بدنا ويدين رجينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق ونعيم حسين وحكونا لها مقالات سنكالور وحنا لوفر سكاي فرنيتشر أنا قمر كروحانو أذي جرني من يابلس لكن وقف رحسن هاي المقالة دينا إماتو ألاب عصوب مقالة كسا كرداي وحول بعض أبوها هنتهاي سريري هي فريقي قذذي وحيذي روغي وحول بواكي ليسا aniga maanta waa soo booqday inaan ka shopping gareysto darteed marka aad ugu faraxsanahay inay magaaladeena la keenay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga waa Fartun Cabdi maanta aad baan ugu faraxsanahay fanajarkeena cusub magaalada St Cloud Minnesota laga furay fanajarka magaciisana waa Sky Furniture aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo la ii soo dhaweeyay price fiican ku qiimo jibinayo waxaan yaalo jiifafkii hurdadii fadhigii qadadii roogagii wixii oo maxaa la dhahay guriga aad ku sharaxan lahayd fireplace-kii wax walba sariirta caruurta wax walba ayuu hayaa aniga waan ku faraxsanahay inaan maanta si fiican liigu soo dhaweeyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aniga waxaan idiin rajeynayaa ama saaxiibadaydii ama dadkayga kale asxaabtayda Racing Cloud inaa idinkana soo booqataan furniture-ka iyo waxa kale oo rajeynayaa magaalooyinka kala Minneapolis, Fargo, Wilmer dadka ka yimaado dhan waxaan rajeynayaa inay soo booqdaan furniture-kan magaciisana waa Sky Furniture waxaan leeyahay ku soo dhawaada waa inaa soo booqataan sideed kale u soo booqataan si fiican la idii soo dhaweynayaa wax macquul ah alaab qiimo leh oo fiican iyo price fiican oo ku qiimo jabinayo ayaad ka helaysaa lagu soo dhaweynayaa Minneapolis iyo baraf u daraf garenta waxaas dhan waa ka kaftoomeysa uma baahnid inaad Minneapolis u daraf gareysid iyo barafka iyo gaaska baxayo magaalada St Cloud ayuu ku yaalaa waxaad leeyahay soo boqta aad ayaa u mahadsantiin salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim maanta magaciyaga waxaa la dhahaa Shamso Dhaysane waxaan imaaday furniture cusub oo magaalada St Cloud laga furay oo in alaab walba ay taalo wax walba oo baahata iimaan karto ka kuraastii aan jiifkii roogagii ubaxyadii maxaa dhig aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama training aan u mari jiray aan aadi jiray aan ka reestay iyo maxaa dhig jiray ii sheegay fanajiryaal badan oo magaalada ku yaalay inkastoo wax laga rabay aan laga helaynin oo magaaladan si fiican ay u shidneen maanta waxaan ku faraxsanahay magaalada wax walba oo baahan inaan ugu iimaanay fanajirka dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan ay imaadaan oo ay ka shopping gareystaan ilmihii sariirahoodii roogagii wax walba de ha laga soo qayb galo insha Allah assalaamu alaykum magacaygu waa Xamdi oo ku nool gobolka Minnesota khaasatan magaalada St Cloud waxaan aad ugu faraxsanahay in nolaga furay Sky Furniture aan u baahneen baahideedana qabnay aanu aadi jirnay magaaladan Minneapolis hadda wax walba u baahanahay oo guryaha aan ku qurxisaneyno waa ka helayna magaaladeena wax walba rabtid waad ka helaysaa ku soo dhawaada yaa la mooganaanin